iyo sayfin akoon oo ah akoon keyda oo aadna kala bixi karin lacagta ilaa tagto xarumaha bangiga. Haddaba bangiga Salaam waxa uu gaar leeyahay in si halka lacagta kugu jirta aad dhiga karto akoonkaaga bangiga adigoo aan tegin xarumaha bangiga, sidoo kale inaad lacagta kala bixi karto adigoo adeegsanaya sahalkaaga haddii aad dowlatid. Maalgelinta bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shariicada Islaamka. Waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah. Macmiil ku soo dhawow adeega gaarhaye waa ku ogaan karto cidda ama nambarka isticmaalaya moobilkaaga haddii laga xado ama uu kaa lumo. Haddaba si aad iskaga diiwaangeliso adeega gaarhaye, ugu horreyn garaac xidig 104 gees, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah adeega gaarhaye. Si aad u furato iskagana diiwaangeliso, dooro nambar 1 oo ah furo gaarhaye. Geli nambarka kugu dhow oo ku noqonaya raadraac adigoo ka bilaabaya furaha nambarka. Ugu dambeyna geli nambar sireedkaaga cusub. Sidoo kale markii laga xado ama uu kaa lumo telefoonka, waxaad ku raadsan kartaa habkan: garaac xidig 104 gees, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah adeega gaarhaye, kasii dooro nambar 3 oo ah samee raadraac, kadibna geli nambarkii kugu jiray telefoonkaagi laga xaday ama kaa lumay. Waxaad gelinaysaa nambar sireedkii aad soo samaysatay markii aad iska diiwaangelinaysay adeega gaarhaye. Ugu dambeyna macmiil, waxaa si fudud ku ogaanaysaa cidda ama nambarka isticmaalaya telefoonkaagi, waxaana ku soo dhacaya fariin kuu sheegaysa ama ku xaqiijinaysa xogta iyo nambarka isticmaalaya telefoonkaaga. Adeega gaarhaye, ku ilaasho hantidaada. Waxaa ka isticmaali kartaa adeega akoon to akoon applicationka casriga ah ee Wafi. Soo fur applicationka Wafi, kadibna ka dooro sendi oo ah dirid. Waxaa ka sii dooranaysaa kaftoon. Dooro add beneficiary oo ah xirayso akoonka lacagta u wareejinaysa. OTP nambarka ku soo dhacaya, fadlan ku dhufa calaamadan afar geeska oo ku taala akoonka aad xiraysay hortiisa, kadibna dooro lacag diriddaada ugu dambeysay HABEENKII qaybta fiyu ama calaamadan isha ah. Ugu dambeyna geli 8 nambar ee fariin ahaanta kugu soo dhacaya. Hambal iyo macmiil, waxaa ku guulaysatay inaad lacagtaada u wareejisid akoon to akoon adigoo isticmaalaya applicationka casriga ah ee WAF. Ma ogtahay macmiil in adeega suuqgeyn aad ka dhex isticmaali karto applicationka Golis App? Waxaad kala socon kartaa alaabaha iyo waxyaalaha lagu iibinayo, sidoo kalena waxaad soo gelin kartaa wax kasta aad doonayso inaad iska iibgeyso. Haddaba macmiil, si aad ula socoto ugana iibsato alaabaha lagu suuqgeynayo adeegan, ugu horreyn soo furo applicationka Golis App, kadibna ka dooro My Market, kana sii dooro All Self Quest. Kadibna waxaa kuu soo baxaya alaabaha iyo waxyaalaha lagu suuqgeynayo adeegan, waxaadna ka dhex xulanaysaa waxaad u baahan tahay inaad ka iibsato. Sidoo kale macmiil, si aad u soo geliso adiguna wax kasta aad doonayso inaad iska iibiso, ugu horreyn taabo Add Plus, waxaadna dooranaysaa locationka iyo magaalada aad joogto. Kadibna waxaad dooranaysaa qaybta ay ka tirsan tahay ama kategoriga ay ka tirsan tahay alaabta aad iibinayso, sida haddii aad doonayso inaad iska iibiso gaari, waxaad dooranaysaa qaybta gawaarida. Sidoo kalena waxaa soo gelinaysaa sawirada gaariga aad iibinayso. Ugu dambeyn, waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa inaad ku guulaysatay soo gelinta badeecadaada adeega suuqgeyn. Si dhib yar kaga adeego iskagana iibi adeega suuqgeyn.
بشار معمل أديجا كونتو أكون بنكك السلام وحال لغسو كردي إن بنكي يدا إباه ودكتيه بنكك السلام سيدا السلام سومالي بانك دار السلام بانك يا سلام أفريكان بانك وكوك ليا لكو فرطة يوغوية دلك يدلك جبوتي أدو ريتين كرتيد أما ديغن كرتيد لعقاها كويا لبنكك السلام سي بلاش أه هذا بس يا أوفا أنت قابك لو أديك سيدو أكون تو أكون أديكو استعمالي التليفون كاقوليس فضلا راع تلابوين كنصوص عضا وغورين كدورو سهل كاقوليس لمبرسي ديدو أهسلام بانك أكون تو أكون كدي من كدور نمبر ليه وهو بأكون تو أكون قلي ما عمل كسر لو أديك هذا شركة إسكارسين تقولي تلكوم سيادو استمع شو أديك وخرين صوفر وميت كم ده دجال هذا لقى قالوا إنترنت كا سيدا جوجل كروم كدي من كوكر أي بي أدريس كا أديك هذا وأه أفرت لي كوب دبي لا بقول لا تاني صدق دبي بقول يسجل دبي صدقني يسجل هجاك si aad ugu soo darto fasal kasta iyo maadooyinka lagu qaato fadlan guji school sub registration waxaad doorataa fasalka kadibna waxaad tig saartaa maadooyinka lagu qaato fasalkaas kadibna guji buttonka view si aad u aragto qaabka sharaxda fasalka iyo maadooyinka ay ku soo baxayaan sidoo kale guji buttonka export si aad u soo dejisato qaabka ay u soo baxayso xogtu intaas kadib macmiil waxa ay xogtu kugu soo baxaysaa qaab excel ah waxaadna ku soo buuxinaysaa xogtaadii ku diyaarsan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالي دقي سيال ملك السؤال شوكتان كسو دواذا برنامج كي تطن يتعلين وهابين والبهل كان آد كدا وطان كان دقي ستان انت اللي قوش ربش بركي سنة رمضان كا برنامج كي تطن يتعلين وبرنامج ايمال قليان قولي سلكم صماليا يسلام بانك سيدو وكلنا درشي الغيبه دك لدوان اد كلا سعوطان وزارة وحبرشادة يتعلين تسراء دولد البنتلان ايا غي مهيمة كا يدلد وحبرشادة هلقا بين لوسو قابيو awa qaybta koowaad waxa ku tartami doona laba dugsi oo kala ah muntada secondary oo ku yaala degmada qarno iyo dugsiga sare ee ceel daahir secondary oo ku yaala deegaanka ceel daahir waayahay marka hore aan hubiyo iskuulada qadkeena diyaar ay ugu yihiin halow muntada qarno halow halow waa ku maqlaa derjir ceel daahir halow halow su'aalu waa shan iyo shan waana isu dheelitiran yihiin sida caadada ahayd iskuul walba shan buu leeyahay لكن waxaa lagu kala qabsanaya number ama waxa xaraf baa lagu kala qabsanaya a iyo ba muntada secondary a ama saba ba baan doonaa insha Allah ba waye waye hay automatic ceel daahir ayaa a u noqonaya ama a su'aasha koowaad ee dugsiga muntada qarno oo ku tartamaya xarafka ba waxay leedahay what is the force between two small charged spheres having charges of 2 times 10 power minus 7 column and 3 times 10 power minus 7 column placed 30 centimeter apart in the air. What is the force between two small charged spheres having charges of 2 times 10 power minus 7 column and 3 times 10 power minus 7 column placed 30 centimeter apart in the air. What is the force between two small charged spheres having charges of 2 times 10 power minus 7 column and 3
times 10 power minus 7 column placed 30 centimeter apart in the air. Wa iga soo wareegtay ko laba sadex afar shan lix todoba sideed sagaal toban koobi toban labi toban sadex toban afar toban shan toban lix toban todobi toban sideed toban sagaal toban labatan koobi labatan labi labatan sadex labatan afar labatan shan labatan lix labatan todobi labatan sideed labatan sagaal labatan sodon كوي صدن لبي صدن سدحي صدن عفري صدن شاني صدن لحي صدن تضبي صدن سديدي صدن سقالي صدن عفرتن كوي عفرتن لبي عفرتن سدحي عفرتن عفري عفرتن شاني عفرتن لحي عفرتن تضبي عفرتن سديدي عفرتن سقالي عفرتن كنتن كوي كنتن لبي كنتن سدحي كنتن عفري كنتن شاني كنتن لحي كنتن تضبي كنتن سديدي كنتن سقالي waa yahay hal daqiiqo sidaa ku dhamaatay tii labaadna waa socotaa todoba sideed sagaal toban koobi toban labi toban saddex toban afar toban shan toban lix toban todobi toban sideed toban sagaal toban labaatan koobi labaatan labi labaatan saddex labaatan afar labaatan shan labaatan lix labaatan todobi labaatan sideed labaatan sagaal labaatan soddon koobi soddon labi soddon saddex soddon afar soddon shan soddon lix soddon todobi soddon sideed soddon sagaal soddon afartan koobi afartan labi afartan saddex afartan afar afartan shan afartan lix afartan todobi afartan sideed afartan sagaal afartan konton koobi konton labi konton saddex konton afar konton shan konton lix konton todobi konton sideed konton sagaal konton waayahay waayahay way dhammaatay. Halo jawaabta. Halo dugsiga sare ee Muntada Qardho. Halo halo. Soo jawaab, soo jawaab. Waqtigii dhacay. Halo. Haa, waa ku maqlayaa, soo jawaab. Qardho iyo taageerayaasheeda iyo taageerayaasheedu su'aasha waxa uga jawaabi doonaan 0.66 ama 0.67 times 10 to the power negative 12. Waayahay gudi. Waa jawaab khalad ka faa'iideysi soo taala. Ka faa'iideysi. Aldair. Halo, dugsiga sare ee Eldaay su'aasha waxa uu kaga faa'iideysanayaa 6 times 10 to the power negative 3 newton. Masha Allah, ka faa'iideysi waan. Masha Allah, ka faa'iideysi wanaagsan. Isla dugsiga sare ee Eldaay ayaan weli la joogaa. Waxaad sheegtaa afarta shardi ee tawbada. Sheeg afarta shardi ee tawbada. Sheeg afarta shardi ee tawbada. Waa iga soo wareegtay. Ko laba sadex afar shan lix todoba sideed sagaal toban koobi toban labi toban saddex toban afar toban shan toban lix toban todobi toban sideed toban sagaal toban labaatan koobi labaatan labi labaatan saddex labaatan afar labaatan shan labaatan lix labaatan todobi labaatan sideed labaatan sagaal labaatan soddon koobi soddon labi soddon saddex soddon afar soddon shan iyo soddon lix iyo soddon todobi iyo soddon sideed iyo soddon sagaal iyo soddon afartan koow iyo afartan labi iyo afartan saddex iyo afartan afar iyo afartan shan iyo afartan lix iyo afartan todobi iyo afartan sideed iyo afartan sagaal iyo afartan konton koow iyo konton labi iyo konton saddex iyo konton afar iyo konton shan iyo konton lix iyo konton todobi iyo konton sideed iyo konton sagaal iyo konton ko laba sadex afar shan hal daqiiqo dhamaatay daqiiqadii labaadna waa socotaa sagaal toban koobi toban labi toban saddex toban afar toban shan toban lix toban todobi toban sideed toban sagaal toban labaatan koobi labaatan labi labaatan saddex labaatan afar labaatan shan labaatan lix labaatan todobi labaatan sideed labaatan sagaal labaatan soddon koobi soddon labi soddon
صدح يصدن عفر يصدن شن يصدن لح يصدن تضبي يصدن سجاد يصدن سقال يصدن عفرتن كوي عفرتن لبي عفرتن صدح يعفرتن عفر يعفرتن شن يعفرتن لح يعفرتن تضبي عفرتن سجاد يعفرتن سقال يعفرتن كنتن كوي كنتن لبي كنتن صدح يكنتن عفر يكنتن شن يكنتن لح يكنتن تضبي يكنتن سجاد يكنتن ويا جوابتا سؤال جواب كذا تغيرش دكتور سريع الداه اللي تكلم وياه شيء تغيرش وياه كذي جوابي أنا شردي وجواب حوي أن ندم إنه كقوم ميو شردي قال لبعض وفعل كأو سمي إنه كقوم ميو وهي شردي وجواب أما وكم رجوده ثلاثة لبعض حوي إنه شرام معطيات أو كخط وجد جدلا تنصدحات شردي استحاض حوي هذه حق بن آدم تهي إنه عليو حق بن آدم كام أو سامحيل كذا البضو kana faradna waxa weeye inaannu dib ugu noqon inuu go'aansado macsiida inaannu dib inaannu ugu noqon inuu go'aansado naftiisa ugu weeye anaga dhantay waaya gudiga ma sha Allah waa jawaab sax waa jawaab sax oo sidii loogu talagalay looga jawaabay ma sha Allah waaya dugsiga kale ee muntada qardho iyo su'aasha labaad ee qaybtiisa waxay ku leedahay solve the equation x power 4 minus 2x power 3 minus 3x power 2 equal to 0. Solve the equation x power 4 minus 2x power 3 minus 3x power 2 equal 0. Solve the equation x power 4 minus 2x power 3 minus 3x power 2 equal to 0 waga soo wareegtay ko laba sadex afar shan lix todoba sideed sagaal toban koobi toban waay hay barnaamijku waa tartan iyo tacliin caawa marti culus baan la joogtaa qaybtan wareeg ama qaybta koowaad waliba iyadoo caawa uu soo dhamaanayo wareegii koowaad ee tartanka kii labaadna habeen dambe insha Allah la bilaabi doono een caawa een waxa nala jooga halkan wasaaradda waxbarashada oo udbeed iyo dhigaheed wadaa agaasimaha guud ayaa fadhiya een maxamed cali nuur juba sidoo kale waxa fadhiya agaasimaha waaxda een waxbarashada tooska ah master man mal buureed dhinaca xildhibaanada waxaan la jooga marti culus een waxaan la jooga sidoo kale een xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dahar oo ah gudoomiyaha gudiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Puntland milyoon iyaduna waa agaasimaha gudigana waa kamid tahay iyada gudiga nooga mid tahay een agaasimaha waxa weeye waaxda waxbarashada dadban milyoon iyadu waa joogto waxay kamid tahay gudiga 14 15 todobiyo toban sideed iyo toban sagaal iyo toban labaatan kow iyo labaatan laba iyo labaatan saddex iyo labaatan afar iyo labaatan shan iyo labaatan lix iyo labaatan todobiyo labaatan sideed iyo labaatan sagaal iyo labaatan soddon kow iyo soddon laba iyo soddon saddex iyo soddon afar iyo soddon shan iyo soddon lix iyo soddon todobiyo soddon sideed iyo soddon sagaal iyo soddon afartan kow iyo afartan laba iyo afartan saddex iyo afartan afar iyo afartan shan iyo afartan lix iyo afartan toddobiyo afartan sideed iyo afartan sagaal iyo afartan konton kow iyo konton laba iyo konton saddex iyo konton afar iyo konton shan iyo konton lix iyo konton toddobiyo konton sideed iyo konton sagaal iyo konton waayahay haloo haloo soo da jawaabta tartamayaasha iyo taageerayaasha iskoolka sare ee muntada islaamiga qardho waxay ku jawaabayaan su'aashaas sidatan x is equal to 0 oo mid waa 0 qiimaha labaad waa minus 1 qiimaha saddexaadna waa minus waa plus 3 waa 0 minus 1 iyo plus 3 waaya gudiga ma sha Allah waa jawaab sax ma sha Allah waa jawaab sax oo dhameystiran waaya su'aasha ku xigta dugsiga sare ee Ceel Daahir Secondary waxay ku leedahay sheeg waxa looga jeedo sarbeebtan labo cagood buu ugu been sheegay sheeg waxa looga jeedo sarbeebtan laba cagood buu ugu been sheegay sheeg waxa looga jeedo sarbeebtan laba cagood buu ugu been sheegay waa iga soo wareegtay
كو لابا سدح أفر شن لح تدوى سديد سغال طبان كوي طبان لبي طبان سدحي طبان أفري طبان شني طبان لحي طبان تدوية طبان سديدي طبان سغالي طبان لباتن كوي لباتن لبي لباتن سدحي لباتن أفري لباتن شني لباتن لحي لباتن تدوية لباتن سديدي لباتن سغالي لباتن صدن كوي صدن لبي صدن سدحي صدن أفري صدن شني صدن لحي صدن تدوية صدن سديدي صدن سغالي صدن أفرتن كوي أفرتن لبي أفرتن سدحي أفرتن أفري أفرتن شني أفرتن لحي أفرتن تدوية أفرتن سديدي أفرتن سغالي أفرتن كونتن كوي كونتن لبي كونتن سدحي كونتن أفري كونتن شني كونتن لحي كونتن تدوية كونتن سديدي كونتن سغالي كونتن way hada qadi labaad ayaa bilaabatay saaxiibkii abuu arsan ma ilaawin agtaydu jooga agtada laga hela toban koobi abuu wax salaam tabaan dadku ogeyeen habeen walba agtada fadhiyada maxaa la lahaa maxaa la lahaa habeen walba ogeyeen haye midba labaatan koobi labaatan maxaa soo fariistay dadka yar laga xantar islaam yiraahdo waa laga fiican yahay baa moogta haye war ma qadays demokraano haye ويقولون أنك تعرف فدية بس إذا كلام باينه وحنا إذا نوشيكت ها مركا وكيف يا كيف بقى هذا كلام يلا وياي نيو وعماي تاسكو خلوا عيسى نيو وياي هاي وجب جب تغدو ها ها جوابته تفسير سريع الظاهر قبل سنجري شو مساعش على حاجة جواب يان su'aashaas waxa ka jawaabayaan waa uu gaari waayay ama waa uu ka dheereeyay waaya gudiga masha Allah waa jawaab sax waa jawaab sax sidii loogu talagalay loogu jawaabay masha Allah digsiga sare muntada qardho su'aasha saddexaad sheeg aayada quraanka ee Aisha tiri nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadii uu qarin lahaa hadii uu wax quraanka kamid ah qarin lahaa شيخ آيات القرآن كعائشة أيتري نبي محمد صلى الله عليه وسلم وقرن لها هدي وقرآن كإنكم إذا قرن لها شيخ آيات القرآن كعائشة أيتري نبي محمد وقرن لها هدي ووح قرآن كم إذا قرن لها وإجسوريكتي كو لابا سدح أفر شن لح تدوى سديد سغال طبان كوي طبان لبي طبان سدحي طبان أفري طبان شني طبان لحي طبان تدوية طبان سديدي طبان سغالي طبان لباتن كوي لباتن لبي لباتن سدحي لباتن أفري لباتن شني لباتن لحي لباتن تدوية لباتن سديدي لباتن سغالي لباتن صدن كوي صدن لبي صدن سدحي صدن أفري صدن شني صدن لحي صدن تدبي صدن سديدي صدن سغالي صدن أفرتن كوي أفرتن لبي أفرتن سدحي أفرتن أفري أفرتن شني أفرتن لحي أفرتن تدبي أفرتن سديدي أفرتن سغالي أفرتن كنتن كوي كنتن لبي كنتن سدحي كنتن أفري كنتن شني كنتن لحي كنتن تدبي كنتن سديدي كنتن سغالي كنتن هل دقيقة يا دماغتي تي لبعض نواس عطا لح تدوى سديد سغال طبان كوي طبان لبي طبان سدحي طبان أفري طبان شني طبان لحي طبان تدوية طبان سديدي طبان سغالي طبان لباتن كوي لباتن لبي لباتن سدحي لباتن أفري لباتن شني لباتن لحي لباتن تدوية لباتن سديدي لباتن سغالي لباتن صدن كوي صدن لبي صدن سدحي صدن أفري صدن شني صدن لحي صدن تدبي صدن سديدي صدن سغالي صدن أفرتن كوي أفرتن لبي أفرتن سدحي أفرتن أفري أفرتن شني أفرتن لحي أفرتن تدبي أفرتن سديدي أفرتن سغالي أفرتن كنتن كوي كنتن لبي كنتن سدحي كنتن أفري كنتن واي واي أهي كل كسرية ممتازة الإسلام يقرر تتمياش سيتاجر ياش أذكر غاد أذكر غاد iskool ka sare muntada islaamiga tartamayaashii sayid taageerayaashii suba suwaasha waxa uu jawaabayaan ayada quraanka ay waa
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه إلى آخر الآية وسورة الأحزاب آية صدر تدوات وانا قد أنت وآية قد قد ما شاء الله وجواب صح ما شاء الله وجواب صح ورميسر سؤال سيدي حادي دوسيق السريع الظاهر وحي كل هذا هاي A small input device with one or more buttons used as for painting or drawing is dash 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 A mouse B projector C monitor A small input device with one or more buttons used as for painting or drawing is dash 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 A mouse B projector C monitor A small input device with one or more buttons used as for painting or drawing is dash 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 A mouse B projector C monitor way ga soo wareegtay ko laba sadex afar shan lix todoba sideed sagaal toban koobi toban labi toban sadex toban afar toban shan iyo toban lix iyo toban todoba iyo toban sideed iyo toban sagaal iyo toban labaatan koobi iyo labaatan labi iyo labaatan sadex iyo labaatan afar iyo labaatan shan iyo labaatan lix iyo labaatan todoba iyo labaatan sideed iyo labaatan sagaal iyo labaatan soddon koobi iyo soddon labi iyo soddon sadex iyo soddon afar iyo soddon shan iyo soddon lix iyo soddon todoba iyo soddon sideed iyo soddon sagaal iyo soddon afartan koob iyo afartan laba iyo afartan sadex iyo afartan afar iyo afartan shan iyo afartan lix iyo afartan todoba iyo afartan sideed iyo afartan sagaal iyo afartan konton koob iyo konton laba iyo konton sadex iyo konton afar iyo konton shan iyo konton lix iyo konton todoba iyo konton sideed iyo konton sagaal iyo konton waye hay daqiiqadii labaad waa socotaa abwaan sideed sagaal toban koob iyo laba toban waa dhaw ma daqiiqadii ma ka last ma kula hadda ona sa stop ha boos haye laakiin waxa ku fadhiya waa kula jooga walaa adiya waxaan sidii abwaan ku dhawaa soo wada sheekadii ahayd geel ah markii saacad ma su'aal geel ku sabab ugu diisan ma awl odayno ka sheekeynaa ma yar ugu loodaha ka baana looda anigu horaan ku sheegay anigu loolay miis anigu geel leey baa afartan ari leena waa ma dad looda la dhageysanaya dadka weydi waayay dadka looda halo galdi waaye waaye jawaabta tartamayaashii taagarayaashii dugsiga sare ee aan gender school waxay su'aashaaga jawaabayaan ee oo ah mood gudiga ma sha Allah waa jawaab sax ma sha Allah waa jawaab sax oo maaystir dugsiga sare ee muntada secondary qardho ku yaala su'aasha afraad sheeg waxa looga jeedo sarbeebtan soo socota durwa dhooma ku raro sheeg waxa looga jeedo sarbeebtan durwa dhooma ku raro sheeg waxa loola jeedo sarbeebtan durwa dhooma ku raro way ga soo wareegtay ko laba sadex afar shan lix todoba sideed sagaal toban koob iyo toban laba iyo toban waxaag ii wada buu dawatan ku jiraan loodaynu ka sheekeynaa Soomaali waxay raadaan dibiga doola jooga ha ee dhagihiisu wax sanma maqlaan indhihiisuna wax sanma arkaan waxa laga wadaa ee waxa looga wada ma garanaysaa nin uma yaa anigu waxaan ku yiri dibigaas ee doolo waa eel dheer oo xoolaha dadka keena waxa ka waraabsan kara nin xoog leh oo rag meel iska dhigay baa ka waraabsan kara waa garta marka ninku markuu waraabsado intiisa ee in kale kuma dari karo cid kale ma caawin karo marka dibigii wuxuu arkayaa marbayadu la caydhinayo wuxuuna maqlayaa war ma waraabin karee naga ka xibaalka sideed iyo konton sagaal iyo konton
way hay ardayga dhamaatay tii labaadna waa socota wuxuu maqlayaa wanaag xibaalka ma waraabin karayne wuxuuna arkayaa dayado bud lagula soo socdo oo al caydhinayo indhihiisi markaa burkaasi arkayaan moogta dhegihiisina waxay maqlayaan war wanaag xibaalka waraabin karamayne taayda oo la liidanaa markaa kelmadda loo yiri dibiga doollo indhihiisina waxsan ma arkaa dhegihiisina waxsan ma maqlaa waa sidaa waxay waa maahmaahaya dad baa odhanaya maxaa looga jeedaa dibiga doollo maxaa indhihiisina waxsan ma arkaa dhegihiisina waxsan ma maqlaa dabigaaga bud lagula soo socdo sundhaag waxaan maarkayaa bud baa lagula soo socdaa dhegahaagana waxay maqlayaan war waraabin karmayna anaga xibaar marka cayda oo kistaayad baa la liidanaya markaa horta sheekada caawa aan halkaa ka yidhi dadka dhegaysanaya deni waliba wuxuu u tirsaban karaa laakiin waayahay halo halo jawaabta oraahda ah dhurwaa dhoomo ku raro waxaa loola jeedaa qof aan aamin ahayn waxaaga u dhiibo si uu kaaga khasaariyo dabcan ama uu kaaga baylahiyo waayaagudiga hal mar ku celi jawaabta dhurwaa dhoomo ku raro waxaa loola jeedaa waa khasaarin baylihin ama dayicid oo la dayaco anti qof aan aamin ahayna loo dhiibto waayaagudiga waa jawaab khalada ka faaideysi u taala ka faaideysi halo dalka su-aasha waxaan ka faaideysanaynaa tuug wax u dhiibo ayaa gudiga mar kale iyana kamaysan faa'iidaysan dhurwaa dhoomo ku raro waxay noqonaysaa waxaa suurtagal ahayn amaan dhici karin waxaa suurtagal ahayn amaan dhici karin maana waa waxaan dhici karin amaan suurtagal ahayn miya hawaay waa hagaag su-aasha ku xigta ee afraad ee dugsiga sare ee ceel daahir waxay ku leedahay a car initially at rest travels 20 meter in 4 seconds along a straight line with constant acceleration. Find the acceleration of the car. A car initially at rest travels 20 meter in 4 seconds along a straight line with constant acceleration. Find the acceleration of the car. A car initially at rest travels 20 meter in 4 seconds along a straight line with constant acceleration. Find the acceleration of the car. Way ga soo rigti. Ko laba sadex afar shan lix todoba sideed sagaal toban koob iyo toban laba iyo toban sadex iyo toban afar iyo toban shan iyo toban lix iyo toban todoba iyo toban sideed iyo toban sagaal iyo toban labaatan koob iyo labaatan laba iyo labaatan sadex iyo labaatan afar iyo labaatan shan iyo labaatan lix iyo labaatan todoba iyo labaatan sideed iyo labaatan sagaal iyo labaatan soddon koob iyo soddon laba iyo soddon saddex iyo soddon afar iyo soddon shan iyo soddon lix iyo soddon toddoba iyo soddon sideed iyo soddon sagaal iyo soddon afartan koob iyo afartan laba iyo afartan saddex iyo afartan afar iyo afartan shan iyo afartan lix iyo afartan toddoba iyo afartan sideed iyo afartan sagaal iyo afartan konton koob iyo konton laba iyo konton saddex iyo konton afar iyo konton shan iyo konton lix iyo konton toddoba iyo konton sideed iyo konton sagaal iyo konton waayahay hal daqiiqa inoo artay afar shan lix toddoba sideed sagaal toban koob iyo toban labaiyo toban saddex iyo toban afar iyo toban shan iyo toban lix iyo toban toddoba iyo toban sideed iyo toban sagaal iyo toban labaatan koob iyo labaatan laba iyo labaatan saddex iyo labaatan afar iyo labaatan shan iyo labaatan lix iyo labaatan toddoba iyo labaatan sideed iyo labaatan sagaal iyo labaatan soddon koob iyo soddon laba iyo soddon saddex iyo soddon afar iyo soddon shan iyo soddon lix iyo soddon toddoba iyo soddon sideed iyo soddon sagaal iyo soddon afartan koob iyo afartan laba iyo afartan saddex iyo afartan afar iyo afartan shan iyo afartan lix iyo afartan toddoba iyo afartan sideed iyo afartan sagaal iyo afartan waaya jawaabta waaya waaya gudiga waa jawaab khalada ka faaideysi u taala ka faaideysi
muntada qaar dhowr tartamayaasheeda iyo taageerayaasheeda waxay uga faa'iideysan doonaan in waa 2.5 meter per second square. Waa gudiga. Masha Allah ka faa'iideysi waan. Masha Allah ka faa'iideysi waan waa jawaab sax. Muntada qaar dhowr su'aasha ugu dambeysa qaybtooda ee shanaad waxay ku leedahay which key is used to move to next line in a MS Word document? A enter key, B escape key, C shift key, D return key. Which key is used to move to next line in a MS Word document? A enter key, B escape key, C shift key, D return key. Which key is used to move to next line in a MS Word document? A enter key, B escape key, C shift key, D return key. We go sorry. Ko laba sedex afar shan lix todoba sideed sagaal toban koob iyo toban laba iyo toban sedex iyo toban afar iyo toban shan iyo toban lix iyo toban todoba iyo toban sideed iyo toban sagaal iyo toban labaatan koob iyo labaatan laba iyo labaatan sedex iyo labaatan afar iyo labaatan shan iyo labaatan lix iyo labaatan todoba iyo labaatan sideed iyo labaatan sagaal iyo labaatan soddon koob iyo soddon laba iyo soddon saddex iyo soddon afar iyo soddon shan iyo soddon lix iyo soddon toddoba iyo soddon sideed iyo soddon sagaal iyo soddon afartan koow iyo afartan laba iyo afartan saddex iyo afartan afar iyo afartan shan iyo afartan lix iyo afartan toddoba iyo afartan sideed iyo afartan sagaal iyo afartan konton koow iyo konton laba iyo konton saddex iyo konton afar iyo konton shan iyo konton lix iyo konton toddoba iyo konton sideed iyo konton sagaal iyo konton waayahay hal daqiiqo ayaa inoo hartay afar shan lix toddoba sideed sagaal toban koob iyo toban laba iyo toban saddex iyo toban afar iyo toban shan iyo toban lix iyo toban toddoba iyo toban sideed iyo toban sagaal iyo toban labaatan koob iyo labaatan laba iyo labaatan saddex iyo labaatan afar iyo labaatan shan iyo labaatan lix iyo labaatan toddoba iyo labaatan sideed iyo labaatan sagaal iyo labaatan soddon waayahay halo ha iskoolka sare ee mamtada islaamiga qardho tartamayaashiisa iyo taageerayaashiisuba waxay uga jawaabi doonaaniin waa inter key gudiga maasha allah waa jawaab sax maasha allah waa jawaab sax oo dhamaystiran su-aasha ugu dambeysa caawa tartanka qaybta koowaad ceeldaahir secondary deegaanka ceeldaahir ku yaalla waxay ku leedahay find the equation of the line passing through the point open bracket 1 comma 1 closed bracket and parallel to the line 2x minus 3y plus 2 equal to 0. Find the equation of the line passing through the point open bracket 1 comma 1 closed bracket and parallel to the line 2x minus 3y plus 2 equal 0. Find the equation of the line passing through the point open bracket 1 comma 1 close the bracket and parallel to the line 2x minus 3y plus 2 equal to 0. We guess we're right. Kow laba sedex afar shan lix todoba sideed sagaal toban koob iyo toban laba iyo toban saddex iyo toban afar iyo toban shan iyo toban lix iyo toban toddoba iyo toban sideed iyo toban sagaal iyo toban labaatan koob iyo labaatan laba iyo labaatan saddex iyo labaatan afar iyo labaatan shan iyo labaatan lix iyo labaatan toddoba iyo labaatan sideed iyo labaatan sagaal iyo labaatan soddon koob iyo soddon
لبي صدن سدحي صدن عفري صدن شاني صدن لحي صدن تضبي صدن سجادي صدن سقالي صدن عفرتن كوي عفرتن لبي عفرتن سدحي عفرتن عفري عفرتن شاني عفرتن لحي عفرتن تضبي عفرتن سجادي عفرتن سقالي عفرتن كنتن كوي كنتن لبي كنتن سدحي كنتن عفري كنتن شاني كنتن لحي كنتن تضبي كنتن سجادي كنتن سقالي كنتن كو لابا سدح افر شان لح تدوى سداد سغال طبان كوي طبان لبي طبان سدحي طبان افري طبان شاني طبان لحي طبان تدوية طبان سداد ويا هاي هل تغيرو عرتي لباتن كوي لباتن لبي لباتن سدحي لباتن افري لباتن شاني لباتن لحي لباتن تدوية لباتن سداد لباتن سغالي لباتن صدن كوي صدن لبي صدن سدحي صدن عفري صدن شاني صدن لحي صدن تضبي صدن سجادي صدن سقالي صدن عفرتن كوي عفرتن لبي عفرتن سدحي عفرتن عفري عفرتن شاني عفرتن لحي عفرتن تضبي عفرتن سجادي عفرتن سقالي عفرتن كنتن كوي كنتن لبي كنتن سدحي كنتن عفري كنتن شاني كنتن لحي كنتن تضبي كنتن سجادي كنتن سقالي كنتن واي هاي جوابتا هلو جوابتا هلو دوفية سريعة ترتبياشي تاقلياشي دوفية سريعة عالده سكندر اسكول سوهاش عالي حاجة جوابي يان 2x minus 3y plus 1 equals 0 واي يا قدقة ما شاء الله وجواب صح واي جواب صح ورمي السيران ما شاء الله مردو واحد يسوي قدبين إن هدية اللي يرادو النتيجة دي لبدا يسكول عاوة كلا كينا المنتدى قرنو منتدى سكندري أوكوية اللي قرنو يعال داير سكندري أوكوية اللي ديغان كعال داير معمل كسو دوو أديق القار حي واكو غان كرتو عيدة أما نمبر كاستعمالي موبيل كاغا هدي لغا حدا أما أكالومو هدا بسي عادس كيدي وانجلسو أديق القار حي وغو هورين قراح يديك بقول أفرقيس كدي منك دورو لنبر لحوا هديق القار حي si aad u furato iskaga diiwaan geliso dooro number 1 oo ah furo gaar ah geli nambarka kugu dhow oo ku noqonaya raadraac adigoo ka bilaabaya furaha nambarka ugu dambeeyna geli number sireedkaaga cusub sidoo kale markii laga xado ama uu kaalmo telefoonka waxaad ku raasan kartaa habkan garaac dig boqol afar gees kadibna ka dooro number 6 oo ah adeega gaar ah kasi dooro number 3 oo ah samee raadraac kadibna geli nambarkii kugu jiray telefoonkaaga laga xaday ama kaalumay waxaad gelinaysaa nambar sireedkii aad soo sameysatay markii aad iska diiwaangelinaysay adeega gaar ah ugu dambeyna macmiil waxaa si fudud ku ogaanaysaa cidda ama nambarka isticmaalaya telefoonkaaga waxaana ku soo dhacaya fariin kuu sheegaysa ama kuu xaqiijinaysa xogta iyo nambarka isticmaalaya telefoonkaaga adeega gaar ah ku ilaasho hantidaada tartan iyo tacliin qaybtii natiijada caawa iskuulada kala ah muntada secondary qarno iyo ceel daahir secondary gudoomiyaha gudiga tartan iyo tacliin maxamed faarax ciise gaashaan ayaa ku soo dhaweynaya labada iskuul ee caawa tartanka daafuray almuntada qarno iyo ceel daahir secondary school mid waliba waa dadaaleen shan su-aalood baa mid waliba la weydiiyey mid waliba su-aalihiisii uu xaqa u lahaa wuxuu ka jawaabay iskuulka almuntada qardho haddaan ku hormarro saddex su-aalood uu si fiican uga jawaabay su-aasha labaad su-aasha saddexaad iyo su-aasha shanaad halkaa wuxuu ku helay saddex jawaabooda sax oo min laba dhibcood waa lix dhibcood su-aasha afraad oo ay gafeen iskuulka ceel daahirna wuu ka faa'iidaystay hal dhibic uu ku helay saas daraaddeed lix uu ku shaqaystay su-aalihiisii ku keensaday jawaabihiisii iyo hal uu ka faa'iidaysto todobaas dhibcood buu leeyahay ceel daahir secondary school waxay iyaguna ka jawaabeen afar su-aalood bay sax uga jawaabeen su-aasha koowaad su-aasha labaad tan saddexaad iyo tan shanaad su-aasha afraad way gafeen marka afar jawaaboodoo saxa oo min laba dhibcood sideed dhibcood bay halkaa ku heleen waxay ka faa'iidaysteen su-aasha koowaad oo uu almuntada qardho garan waayey oo hal dhibic ay ku heleen sas daraaddeed sideed hal lagu daray sagaal dhibcood bay leeyihiin guushiina sidaasi caawa ceel daahir secondary school ku raacday waayahay hambalyo ayaan leenahay ceel daahir iyo iskuulka kale ee la tartamayeyba waxaan leenahay
مركز هبين وناكسون وعن أنت أنا وجد بين قيود طلبات البرنامج كوه عن ربع أنا كلمة ذاك وكمان بحيو وتغدا هذا يريرا يدور لسوكو بيو وأتان هراء يدكوا شجعي وحايف اللي عاو هالكر مرتي شرف برنامج كقيب وإنك وزارة دو أي كم تهاي قاسمة وجد بفريا يو حلبان كتر سنة قلها وكل ده بنتلان إسلام مركز صناعة قدوميها واحد قيب تهريم أبو الشدة كلها وكيل الله بنتلان waye hay markii hore agaasimaan ku soo dhaweynayaa suu kalmadda soo yiraahdo agaasima chuba ku soo dhaw aa waa daawanaysay wala socotay wax halka ka dhacay een bismillaahir rahmaanir rahiim waxa ilaahay mahdiya ah maanta caawa een waxaan marqaati ka ahayn tartankii dhaxmaray dugsiga sare ee Eeldaahir iyo dugsiga sare ee Muntaza ee Gardo een labadoodu waa dadaaleen een aadi aad bay u mahadsan yihiin ardayda ee labada dugsiga sare ee ma caawa halkan tartanka ku maray waxaan een leeyahay mid walba een waxa weeyday dadaal xoog leh ayay muujiyeen een sida hadda amuqato een tartanku wuxuu dhaxmarayay ee 32 dugsi een caawa halkan waxa aan ku soo baxay 16 oo aan filayno insha Allahu ta'ala in iyaguna ay hal mar is arag hal mar ay u dhiman yihiin qoladii hal mar ee ku guuleysatana u soo baxayso semifinalka marka dabcan waxa muuqato dadaal ardayda ay ku dadaalayaan mid walba mid kale ama dugsiga sare ama dugsiga kale inuu ka rabo inuu ka hormaro waxaan leeyahay waa fursad waa aqoon iswadaarsi waa wax kororsi waxaana loo baahan yahay halkaas in laga sii wado dadaalka insaan filaynana annagu wasaarad ahaan waxaan rabnaa in aan arintaas inaan xoojino oo aan ku xoojino ardayda iyo dhamaan inta saaxiib ku ah tacliinta inaan ku baraarujino arrimahaas inay hor loo sii wado sidaa darteed waxaan kor u qaadeynaa arrimahaas inay xoojiyaan ardadana ay dadaalaan sanadkan qoladii hartayna inaysan way dadaaleen waana mahadsan yihiin sanadka dambe ayaa waxaan filaynaa meel fiican inay ka gaaraan tartanka soo socdo insha Allah aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hadda labada dugsi oo tartamay oo maanta caawa halkan fursadda ka faa'iideystay aad iyo aad baan ugu mahadinayaa labadooda waa dadaaleen hambalyaan wada leeyahay labadaba insha Allah intaas ayaan waxaan ugu mahadcelinayaa oo kale barnaamijkan maadaama daljir ay soo diyaarisay daljir aad bay u mahadsan tahay fursadda ballaaran ay siisay ardayda iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo muhiim u ah in wacyiga bulshada kor loogu qaado oona la rabo aqoonta iyo isdhaafsiga araahda amase aqoon iswadaarsiga ay kor ugu kacayso arrimaha loona baahan yahay weeye arrimaha ijtimaaciga aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa daljir oo kaalin mug leh ka qaadatay howshan si u fuli lahayd waxaan kaloo mahad kale u celinayaa guddiga howshan hadda gacanta ku hayo oo iyaguna aad iyo aad mataqaanaa juhdi xoog leh geliyey sidii arrintaas loogu mira dhalin lahaa oo muhiim u ah in ardaydii iyagu laftigooda aqoontooda kor u qaado dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin allah idin barakeeyo insha allah maca abwaanka isagoo halkan fadhiyo abwaanka wax casaawe aad iyo aad baa aduguna u baahsan tahay tiimka kaloo daljir kala duwan oo hadda ka shaqeynayana aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa allah idin barakeeyo howl fiican baan wadnaa insha allah waxaan rabnaa ilaa iyo rabadaanka intuu ka dhammaanayana aan ku gabagabayno ciddii mataqaana markaa soo baxdana aan jaa-isooyin insha allah aan guddoonsiino insha allah wabilahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waayahay agaasime aad ba umahadsan tahay agaasime maxamed cali nuur juba aad u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee puntland waxaan rabaa marka maadaama agaasimuhu bahda waxbarashadana ka mid ahaa wasaaraddana ka mid ahaa mataqaan barnaamijkana wasaaraddu ay qayb weyn ka tahay war aad buu u hayay oo marka war ma seeganayn
قدومي قدوم كسر وين يا سو بريف ير أو هذا ير ومارتي أو كسر في صراحة هذا البرنامج كسر صار وحوي يرتا أبي وأنا أحسن دمان أنت قدام شوكت أنت تبدأ نقد دقيسان إسا هذا يترتم ياشي يهني هذا يسقول هذا كلو دقيسان يه هذا يدوينا نقول تحن وتوصل ولا صعدة يهين والسلام يا مع قدجا وارون أقسم عقود ورمسة كان محيي habeen walba waxaan la joogaa agaasimisa waaxda iyo laba xubnood oo wasaaradda ka tirsan oo gudiga ku jira marka isagu warka meeshiisa ku helaa hase yeeshee mudane abdi xasiis axmed dhaar oo ah gudoomiyaha gudiga arrimaha bulshada golaha wakiilada ee caawa noogu horeysay inuu noo yimi cid u wargeysa inay jirto u maleeyeen maayo sidaas daraadeed xoogaa yar baan ka siinayaa warbixin kooban haluu meeshii marayaan waxaanu soo bilownay gudoomiye waxaanu soo bilownay tartankan ramadaan oo afar ah waxaanu muhiim u ahay tartan siinayna 32 iskuul sanadkan oo dugsiyo sare ah oo gobolada kala duwan oo Puntland ka tirsan 8 kooxood baa laga dhigay oo afar iskuul baa ayaa koox ka tirsan yihiin 8 min afar ah waa 32 sala tartan siiyay awo ugu dambeysa wareegii hore waxaan la ogaanayaa natiijada soo baxday markii hadda tababarku caawo dhamaaday tartanku caawo dhamaaday la ogaan karaya 16ka soo haray 16ka soo hara ayaa hadana dib loo tartan siin doona oo muxuu ahaayay iyaguna ilaa uu ka soo haro iskuulada uu soo haro abaalmarinta heli doona ay soo baxaan intaanu soconno iskuulka si fiican baa iskuulad ku tartamayeen laakiin waxa jirtay oo nasiib darro runtii saddex iskuul inay ka hareen tartanka iskuulka sare ee Sheekh Hamdan oo qardho ku yaala iskuulka sare ee ku yaala muxuu ahaayay Sheekh Hamdan iyo qardho Sheekh Usmaan oo qardho ku yaala iyo Nugaal oo garow ku yaala saddexda iskuul baa ka haray sababo aan anagu gudi ahaan gar ku siinayn ayayna ku hareen hakala duwanaadeen wasaaraduna way ogtahay guddiguna waa la socdaa wasiirkuna habeen dhaweyd uu noo yimi wuxuu yiri nin carooda laga badi tartanka idinkaa ka haray laakiin sanadka dambe waa inaan la idin waayin iyaga iyo iskuulaadka kalena ma u jirtaa dardaarankaas iyo tilmaantaas waa u jirtaa saasay ku socotaa guddiguna muxuu ahaa runtii aada buu dadaalayay halkaa koonaha ninka fadhiya miiska caawa meel ka waayey waa Sheekh noo qaabilsan inta badan su'aalaha diiniga iyo arrimaha moogta ku saabsan diintu arrimaha ku saabsan guud ahaan waa Sheekh Cabdi Shaafi Axmed Baale oo xubin muhiim ah weeye halka dhinaca waxa ka soo jeeda gabadha Marwada oo inala joogta oo muxuu ahaay inaba sharaftay gabadha ka joogta kaliyeed oo ah milyoon muxuu ahaay milyoon Xuseen oo agaasimaha waxbarashada dadban ee wasaaradda ah waxa kale oo isaguna xubinka ah wasaaraddana ka tirsan la taliye ah wasaaradda Cabdiraxmaan Jaamac Maahir oo runtii caawa muxuu ahay naga soo yaree daahay xudaar meel kulahaa waxaa jira oo xogeyaha guddiga ah Maxamed Cali Jube isku magacyiin Cali Maxamed baa leeyahay lix sano ka yahay guddiga waa xubin haddii la waayo meesha waa indhabeelis runtii oo muhiim weeye boosaasuu jiraa oo wuxuu yahay xogeyaha been dalada waxbarashada ayuu yahay laakiin anagu aan ka maarmi ogeed sanad walba ramadaanka waa noo yimaadayo garow ka tirsan yahay ramadaanka iyo tartankan inuu wax ka hogaamiyo waxa aadan u xusuusanaynaa runtii oo dadweynaha runtii maaweeliya oo waxbara oo hanuuniya abwaanka inoo joogo maxamed casaan la yiraahdo ayaa runtii isaguna qayb weyn leh raadiyo daljir baan marna moogta la ilaawi karin oo kulligayo naga dadaal badan agaasimihiisa fadhiya oo toos dadka ugu tabinayo codkii oo toos oo maqal iyo muuqaala waxaa la yidhahdaa Khadar Cawl Ismaaciil iyo daadiyaha barnaamijka oo muxuu ahay welcome marka sidaasaa wax u socdaan waxaana muxuu aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa imaatinkiina labadiinaba iyo agaasimaha
waxaan ku soo dhaweynaynaa kelmadina tiraahdo gudoomiye. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا ما هذا بشر رمضان بين كجرنا لا يحن كبري أن بشر رمضان هذا كتبا كيدا ببلابنا أيوه إن إله سبحانه وتعالى ونبدا بدافة كل جيم بقى طبعا كان دمبه ورسول كتل مامين نار تلقى حرين أيوه دتك دتك عبدنا ونار تلقى حرين أيوه لهين ونكدره آمين. انتا كبعد وحنو ما هدعلنا ان داتك قعانتكو هاي برنامج قرنتي وسوقو جرا صحافة دي ويكترجم يسو دلجر وزارة دي وحبرشا دا يقودية دي هاوشان سوقة بانقابيي شغالتنا شغال رنتي حوق لو يولي سوقو تيجي وداد بداني اي قيب كان نغني سكولة دي با قيب كاه سيدا لاشيق اللبي يصدون سكول با قيب قليا ويانا قيب وينكولة وده دان ايقو قيب كاهين ترتن كوانو mira dhaleen dhamaan maamulayaasha iskuuladaas ka qayb galay iyo ardayda iyo gudida iyo daljir kulliba waa bogaadineyna jazakumullahu khayran aad iyo aad baa mahadsantiin wada shaqeynta. Dabcan tartankan waxa moodaa magaciisa ka muuqataa muhiimadda uu leeyahay tartan iyo tacliin baa la yiraahdaa. Tartanku waxa weeye in lagu tartamo aqoonti oo markaas lagu kala guuleysto oo meel lagu tartamay kulli cudun baa dheeraynaysa. Garsoorka iyo guddidana waxaa laga rabaa inay dee ninkii dheereeyana loo xaqiijiyo inuu dheereeyey oo guuleystay, ninkii gaabiyeyna uu maaragtay loo sheego. Finahaayana qofku kulley dii la tartamo dad tartamay waxa weeye waa kala dheeraynayaane, in kala dheerayntaas la aqbalo oo iskuulladu ay aqbalaan oo markii ciyaar la imanayo ama tartan la imanayo guul iyo guuldarro labadaba waa lagu tala galaa. Laakiin waxaa muhiima barnaamijku noo socdo oo aan laga harin oo aan laga bixin jawaab yacni cara ah. Marka inta meesha la imanayo dee lagu tala galo in la guuleysanayo iyo inaan la guuleysanayn. Waxaa kaloo ku jira barnaamijka magaca ka muuqda tacliin, waxbaa laga baranayaa dadka wax baranayaana ardada ka qayb galaysta keliya maaha barnaamijka. Yacni waxaan u sheegaynaa howlwadeennada in dad badani dhageysanayaan, marka macluumaadka halkan laga sheego inay sax yihiin dad badan baa qaadanaya. Marka waxaan insha allah ku talin lahaa guddida iyo howlwadeennadu inay xaqiijiyaan macluumaadka la sheegaya inay sax yihiin, wixii la saxayaa bulshadii bay dhex aadayaan oo wax loo arkayaa, marka jawaabtuna saa sax ku tahay. Marka inay aada u hubiyaan. Waxa aan kula talin lahaa anuda macalin baan ahaa iskuul baan maamulka ahaan jiray, waxaa mararka qaybtood iman karta in su-aal laba jawaabood ixtimaali karta ay timaado meesha, waxyaabaha khalaqa keena bay ka mid tahay. Hadda waxaan arkaya hadda af soomaaliga oo kale waa wax laga yaabo inuu mergi yahay, soomaali waxteeda af waa mergi, waxaa laga yaabaa gobol in si looga yaqaano gobol kalena si looga yaqaano meel si marka barnaamijkaas oo kale soomaaliga in aada loo hubiyo marjaca laga soo qaadanayaana uu yahay marjac caam ah oo la tixgeliyey gobollada oo dhan, gobol baa si looga yaqaanaa gobolkana wax laga yaabaa. Marka qofku hadduu uga jawaabo sidii gobolkiisa looga yaqiinay isaga waa u sax, haddii uu si kale looga jawaabo oo gobol kalena wax laga yaaba inuu khalad ka noqoto. Guddida markaa waxaan insha allah kula talin lahaa in mar walba dib loo eego cabashooyinka ka soo baxaya ee barnaamijka lana saxo su-aalaha ixtimaalaya jawaabaha kala duwana aada looga fogaado. Su-aal ixtimaali karta hal jawaab inay noqoto jawaabtu, wixii xoogaa dadka ku kala duwan yihiinna sida af soomaaliga oo kale iyo sarbeebaha iyana in aada loo ururiyo wax caam ah oo dadku ay ka wada jawaabi karaan. Waxaan insha allahu rajaynaynaa barnaamijkan inuu guuleysto. Waxaan u hambalyeynaynaa iskuullada soo baxaya oo kusoo gelaya wareega labaad. Waxaan dhiirigelinaynaa iskuullada yacni wareegan ka hadhay inay ku tala galaan inay sii wadaan insha allahu barnaamijka. De wasaaraddii baa joogta oo iskuullada maamusha, wixii towjiihaada iyo wixii talooyina iyo wixii dabagal ah waxay la tahay wasaaradda iska leh, wixii kasoo baxay effect barnaamijkan iyo maaragtay xoogaa
سكول هذا عبشو يعني هو إن السيدة بقلا وحن كلو إن شاء الله كبرنا يا جدي ده يعني إن شاء الله هذه عبش الصوب هذه السيدة قد قال له جوابه سأنا وقت أقعدن وهذا ودي كتلا قلك دبلو أما لوش يا قدرتك إنت سؤالش دبلو إيه سي وتلا قلان مركز سيدي إنه سلسة عنه إن شاء الله وحن هذه هذا هذا علني رنتي عاو هالكانمي شغل الأسبوع كصعوبة سيد الله وذا وحاسي هذا لود ده عليه ولا تحدر أيه إنه واضح فدي عاوة شرطن كده مركا أدي وح يعني سوء قد مدانا ووحن لو تلاقيه مركا سؤال ده إيو معمول ياشا إيو أرضي ده وحن شيء جياه إن ده دال إيو عدالة إيو رنتي ستيل بدن إيو كجرو برنامجك بناء هذا كنا دخلنا واخذ دعك رأي وحي خلاص دعانا إن شاء الله هو إنه إنه وذا صحيح صحيح إنه gudidana in loo fududeeyo shaqada kulay dad wax garsooraya iska cabashadu waa badan yahay sadegana wax leena dul qaata oo hadii wax soo baxbaxaan tii garsoor baa tii in garsoorku hadduu wax xukumo tii ninkii laga guuleystay waa cabanaya kulay waa hadlaya taani ku tala gashaan oo dad wax garsooraya tihiin iskuulo iyo arday iyo waliba arin ku jirta adiga aad baan ugu faraxsanahay ruuti caawinaa ka soo qayb galo ee kulankan markii koowaad aan imaado kulay halkan waxa ma habeenki bilaabay waa la soo gaasay laakiin waqti dambe ahayd laakiin runtii inaan imaado oo aan hawshan aragno aad bay qiimo noogu leedahay oo sharaf bay noo tahay aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa dhamaantiin hawlwadeenada iyo wasaaradda iyo daljir kulliba assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa calaykum salaam xilli maradno maasan tahay waqtiga qaaliga aad nasiisay mar dhow qaybta labaad ee barnaamijka ayaan gudagali doonaa waxa ka isticmaali kartaa adeega account to account application ka casriga ah ee Wafi software application ka Wafi kadibna ka dooro send oo ah dirid waxa ka sii dooranaysa kaftoon dooro add beneficiary oo ah xiriso account ka lacagta u wareejinaysid geli account ka kadibna guji button ka submit dib ugu soo laabo adigoo dooranaya akoonka aad xireysay kana dooranaya liiska akoomada ku xireysan kadibna ku dhufa calaamada bay oo ku taala akoonka aad xireysay hortiisa dooro wallet si aad u gelisid OTP nambarka ku soo dhacaya fadlan ku dhufa calaamadan afar geeska oo ku taala akoonka aad xireysay hortiisa kadibna dooro lacag diridaada ugu dambeysa ah pending qaybta fee ama calaamadan isha ah ugu dambeyna gali 8 nambar ee fariinahaanta kugu soo dhacaya hambal iyo macmiil waxa ku guuleysatay inaad lacagtaada u wareejisid account to account adigoo isticmaalaya application ka casriga ah WAF maamil kusoo dhawow adeega gaarahay waa ku ogaan karto cid ama nambarka isticmaalaya mobilkaaga hadii laga xado ama uu ka lumo hadaba si aad iskaga diwaan geliso adeega gaarahay ugu horeen garaac xidig 104 gees kadibna ka dooro lambar 6 oo ah adeega gaarahay si aad u furato iskaga diwaan geliso dooro number 1 oo ah furo gaarahay geli nambarka kugu dhaw oo ku noqonaya raadraac adigoo ka bilaabaya furaha nambarka ugu dambeyna geli nambar sireedkaaga cusub sidoo kale markii laga xado ama uu kaalmo telefoonka waxaad ku raadsan kartaa habkan garaac xidig 104 gees kadibna ka dooro lambar 6 oo ah adeega gaarahay ka sii dooro nambar 3 oo ah samee raadraac kadibna geli nambarkii kugu jiray telefoonkaaga laga xaday ama kaalmay waxaad gelinaysaa nambar sireedkii aad soo samaysatay markii aad iska diiwaangelinaysay adeega gaarahay ugu dambeyna macmiil waxaa si fudud ku ogaanaysaa cidda ama nambarka isticmaalaya telefoonkaaga waxaana ku soo dhacaya fariin kuu sheegaysa ama ku xaqiijinaysa xogta iyo nambarka isticmaalaya telefoonkaaga adeega gaarahay ku ilaasho hantidaada Holistico
بشارو معميل أديقا كونتو أكون إي بنكيك السلام وحا لغوسو كردي إن بنكي إذا إباه وداكتي إن بنكيك السلام سيدا السلام سومالي بانك دار السلام بانك إي السلام أفريكان بانك وكوكلا يالكو فرطة يوغو يدلك يدلك جبوتي أدو ريشين كرتيد أما ديغن كرتيد لعقاها كويا لبنكيك السلام سي بلاشة هذا بس يا أوفر أنتي قابك لو أديك سدوا أكون تو أكون أديك واستعمالي التليفون كجوليس فضلا راع تلعبوين كسو صعدة وجوهرين كتورو سهل كجوليس لبسيديد وأه سلام بنك ستيل عقوري جنتي وحنكوف وديب بنكك السلام معمل كسو لوو أديق هودو شركة دي اسكارسين تقوليس تلكوم سيادو استماشو أديقن وغورين صوفورو ميت كم بده ديقلادة لغا قلو انترنت كا سيدا جوجل كروم كدبنا كوكور اي بي ادريس كا اديقا هودو او اه افرتر يكو ديبيل لو بغلباتان يسدح ديبيل بغول يساقال ديبيل صدون يساقال هاگاك سيادو غوصو درتو فصل كستا يبا دوين كاللوغو قاتو فلن جوجي اسكول سب ريجستريشن واحان دا دورتا فصل كا كدبنا واحا تيك سارتا ما دوين كاللوغو قاتو فصل كاس وقود دنباين تاوا بطون كا اد سيا او سو درتو با دوين كاللوغو قاتو فصل كاس دورو امبورتي ماسك كدبنا جوجي بطون كا فيو